بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله إلهي وكلدي مهدله مدحوينها جمهورية الصومالية المدن عبد الرحمن محمد عبد الله عرو iyo wafdi balaarin oo hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bishii lixaad 2025 waxay safar shaqo oo qaadan doona dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Qatar magaalada Doha kadib markii madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay dawladda dalka Qatar wafdiga madaxweynaha waxa ku helinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha madaxtooyada wasiirka diinta iyo awqaafta la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staff madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Qatar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dawladda dalka Qatar isagoo kala hadli doona arrimaha amniga dhaqaalaha iskaashiga iyo wax wada qabsiga waxa xusid mudan madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaas ah oo geyn doonta biidmillaah dalka Qatar madaxweyne Cabdirahmaan Ciise wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Qatar ku taga safar shaqo waxa ka go'an inuu dardar geliyo siyaasadda arrimaha dibadda dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo dardar gelinta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa